dowladda Soomaaliya iyo midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiisyo lagu dhisayo wadooyinka Muqdisho iyo Barbara. Warkaasi waxaa inoo haysa kifeeya Daahir Ibrahim. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee midowga Yurub ee horumarinta caalamiga ah Mr. Sedfan Mansifi ayaa si wadajir ah maanta u saxiixay 23 milyan oo euro oo midowga Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed Engineer Yuris oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho. Mashruuca Engineer Yuris oo qaybtiisa Muqdisho lagu maalgelinayo 15 milyan oo euro ayaa si casri ah looga dhisayaa wadada dhirirkeedu dhan yahay 17 kilomitir, iyadoo qaybtiisa Berbera looga shaqeynayo xoojinta awoodda dowladaha hoose ee qorshaha horumarinta maalgelinta iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadda lagu saxiixay heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Ambassador Nicholas, iyo qoyska gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxaana heshiiskan ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan rabnaa ka hadlo mashruuca la saxiixay maanta. Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. La rabo in lagu sameeyo wadooyin mashruucii hore u socday oo gudoomiye maanta la joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan lagu talagalay in magaalada Berbera wax laga qabto. Lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda ka hor midowga Yurub ku daaqay inaan seexino, ra-iisul goobjoog ka yahay, midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, arrimada Soomaaliya looga faaido. Barigmudane ra-iisul wasaare arrintaasaa maanta u nimi. Waxaan haddii aad aadna arrintaas aan ku soo gabagabayno, dadka Soomaaliyeed ugu bashaareyno in mashruucaas uu hirgeli doono dhawaan haddii aad aadna. Kafeed Daahir Ibraahim, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.